وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أردي وحي نوس عدي عشر ذيني تحناها إن تحناها نوها إن وردد كو قرسين إن قف والبا ميشي وچوغو إن وحي نكو قد تشيني عشر كينا فومونكا استاتيكس كي نكو قد تشيني إن قيب تلس إن كوبال عشر كوبال حي نكو قادنا collecting and presentation of data data دي قاب كلا أوروريو إن presentation الله سمعيو تسالان تسالي كو ري وحي نكو قادنا data دي لوحي نكو موچيني bar chart bay ku muujinay waxa kale inuu ku ururin laati tari chart bay ku ururin inagoo tusaaleen hore ka duuleyna wax la iniga doonay in presentation sameeyno oo inuu ku muujino maxay pictogram waniga xag hore inta dadka soo sheegney dhaatada marka la soo ururiyo ee presentation ka la sameeyo waxay inuu tala galeena qof kasto oo waxba akhriin iyo qof kasto wax akhriin akhri kara inuu tala galna insha Allah marka waxaynu sameeynaa pictogramka in horta ayaynu in ku sawirayna oo chartkeena labaad noqonaya pictogramka wuxuu dhaatada u soo bandhigaya in a form of charts u soo bandhigaya and in form of pictures u soo bandhigaya oo waxaan hadii dad laga hadlayo calaamadeeyo dad eeg bu sameeynaya hadii laga hadlayo ari calaamadeeyo ari eeg hadii geel laga hadlayo hadii gawaari laga hadlayo calaamadeeyo gawaari eeg ayaa loo istaajinaya ayaa u taagnaanaya shaygi een waxa muhiim ah dadba idin xusuusinaya haddii u baahantay dhaatadii maxaan dhahay pictogram ku muujiso oo numberkeygu badan yahay maxay nu yeelayna waa su'aal in horta loo inuu u baahanahay inaan xalino hadii ma garanaysay aynu ay dhaatadeenu badan tahay waxaan oranayaa tusaale halkii sawir one diagram represent ama one picture represent temper ayad bagaraysa tan an object is ama tan person is ama tan car is waxaan ku raa 100 hal sawir baa 100 u taagnaan kara in oranayna hal sawir baa 5 u taagnaan kara hal sawir baa 2 u taagnaan kara kolba dhaatadeenu size-ka ay leegtahay ayay ku xisaabtamayna tan muhiimka wataas inagu tusaaleen hore inuu soo qaadanay waxaan arday baa waxa laga soo ururiyo dhaato iskuulka qaabkay u tagaan table-keenii hore in isticmaalayna imsa arday baa soo lugay 9 arday baa soo lugay 9kii arday baa sawir ku galay naga doonaya intaynaan marka hadaba sawirka bilaabin waxaan u baahanahay inaan sameyno key maxay noo ah maxay inaga sawirkeena ardaydu ay ku akhriyaan maxay key noo ah tusaale ahaan hadaynu soo qaadano ma dadba ardayba in ku hadayna hadaynu calaamad qof u soo qaadano calaamada tusaale ahaan hadaynu calaamad qof soo qaadano waxaan oranaynaa one diagram represent one diagram represent two students halkaas sawirba wixii nooga taagnaanaya laba arday buu nooga taagnaanaya dhaatadeena sayskiin dabcan way iska yartahay oo waan wada sawir karnaa maxaa ugu badan 22 qof aan sawir karnaa dhimi nagu ma hayso laakiin waxaan rabnaa ardayga inuu baran karo oo oran karo halkii sawir laba u taagan halkii sawir 100 u taagan halkii sawir 10 u taagan baan rabnaa haddaba wax weyn imsa arday baa soo lugay 9 arday baa soo lugay 9 arday halkii sawirba laba arday buu ku dhaxaysiinayna sawirka waxa u taagan baan oranayna maxaan dhahdaayeen laba qof sawirkaana waxa uu taagan bay noqonayna laba qof sawirka labaad waxa uu taagan bay noqonayna laba qof sawirkaas waxa uu taagan bay noqonayna laba qof imso inaysana koow laba saddex afar afar sawir bay noqonaysana afar sawir min laba waa imso sideed imso ino soo lugay 9 qof soo lugay hal qof faa dhimana 9kii qof dibadna maxaan dhahay qofkii seen 9aad sidee baa loo sameeyayaa meesha taala markay qofkii dhameystiran sawirno sawir qof ma markay sawir dhameystiran sawirno sawirkii bartanka baynu ka qaybinaynaa deen intaas ay inta ka tagna markaas halkaa ay ardaygu isoo hadlo qof haafa jira qof haafi ma jiro waxaan waxna isticmaalnaa diagrams bin isticmaalna marka kaas qofi dogo tagen kana laba qofi noo taagin een bike gowrada yar saddex baa soo raacay maxay u baahanahay waxayna u baahanahay inuu hal qof noqdo qofki labaadna waa ka tusaalahaan haye afar qof meesha naga soo baxay inagu maxay u baahanahay saddex bay u baahanahay sidii aan tusaalaha hore xibidda hore yeelay bin yeelina bartanka ka qaybi
qofka marka dhaatada akhriya si fiican u fahmaya in waxaanu siinay key baynu siinay gawaarida imisa soo raacay yar yar lix ba soo raacay lix sawir baynu sameeyna markaas okay laba qof iyo laba qof iyo laba qof lix qof lix qof ay gowdeyrna lix arday ay gowdeyrna no soo raa basasku ah qolada ugu badan mise ahay 20 bay ahay kulli wad fahmaysan baan filayn ku la socotan ardayde in ana aan sameeyay mise sawir ah lix sawir baan sameeyayna han sameeyna maxay lixda lix picture oo u taagan 20 qof okay en maxay noqon kara marka laba koo laba saddex afar shan lix lix sawir oo min laba waymsa laba yotumi chart kaas waxa la yiraahdaa maxay pictogram baa la yiraahdaa waa charts ka muhiimka ah ee dhaatada lagu soo bandhigo waliba waxaan waxa weyn waxa way waa easy to read and easy to understand okay chart keenna saddexaad is sida maxay nari by chart kana farad in xanada in chart kana maxan dhig waxa la yiraahdo by chart ka okay arday markii hore waxaan oranayna horta war by chart ku muxuu noqonaya by chart ku waa circular by waa goob dhaatadeen doonayna inaan sawirno dhaatadeen doonayna inaan sawirno maxay u taagnaanaya goob u taagnaaysa dhaatadii waxaan ku soo muujinaynaa maxay goob aan ku muujinaynaa goobadii ayaa waxa loo qaybinaya regions baa loo qaybinaya gobollo loo qaybinaya gobolba gobolka uu ka badan yahay uu ka frequency badan yahay qolada ugu badan baa daa ugu region badan sarkaad ka fahmaysan hadaba meeshii waxa soo kordhay angalis ma meeshii ka soo baxay regioniski angalis bay yeesheen marka maxayna oranayna halka wareeg ee dhameyska tiran leey markay ni degree eegna waa imisa 360 degree goobadu waa one complete revolution waa 360 iyo lixdan degree weeyaan hadaba haday goobada 360 degree no tahay dhaatadeen in aan goobo ku muujinayno waxa muhiimka inaad fahantaan ay tahay arday waxa kamida hadaynu 10 arday doonayna inaan by chart ka ku muujino 360 degree ba waxay noo tagay 10 arday hadaynu 100 arday doonayna inaan by chart kiina ku muujino misir kargeena baan ku muujino 100 ka arday waxa u taagnaanaya 360 degree hadaynu 1000 ardayn shay ku muujinayno dhaatadeena 1000 ka shay maxay u taagnaanaya 360 degree u taagnaanaya marka meeshii maxay noo soo kordhay angle ay noo soo kordhay waxa la inaga doonay inaan fahanno oo kale angle walba region ka u taagan yahay on frequency ga iyo angle isku waa direct proportional marka soo angle ku bato frequency gisuna uu badanaya oo qolada ugu badan baa ugu badanaysa saaso kale marka hadaba waxaan doonayaa inaan muujino maxay inaan by chart ku muujino inagu maxay haysanaa en inagu waxaan haysanaa maxaan lehday dhaatadeena bay ino haysanaa dhaatadeenaasi imsa qof baa ino imsa ardayn in static information ka soo urinay halkaas 9 iyo halkaas 3 waa 12 12 iyo 6 geeyay waa 18 18 ina ugu geeya waa 38 marka laba loo geeyay 30 ardayn ka soo qaadanay xogti 30 ka arday markay xogti ka soo qaadnay saan waxaan ku muujinaynaa by chart goobayna ku muujinaynaa 360 degree ayaa wax u taagnaanaya 30 arday marka waxaan u baahanahay hadaba group kasta angle-ka u taagan inta soo lugaysa angle-ka u taagan bayna arday u baahanahay inta soo lugaysay angle-ka u taagan imisa soo lugay 9 arday ba soo lugay out of 10 students time is 360 degree yaani angle-ka u taagnaanaya waa maxay marka in eberka isku jarno aynu labadaa isu qaybino maxay noo soo baxaya halka ee 12 inaga soo baxaya 912 ku dhufta waa imisa oo 108 degree weeyaan 108 degree mu taagnaanaya
اوكي ان انت محل هذي جولن بس كذا صورة عادي موتوينك بايك وحنا نرينا معي وصدح out of 30 times Spain نرينا صدح بقولي اللي حدا الدقري والله 100 طبعا 3 times 12 فاي مسا واللي حي صد الدقري قولينك صور لوين وحو تاقنانيا يعني قولينك بس كذا صورة عادي وحو تاقنانيا انقل اللي حي صد الدقري كار قوارده يريد انت صورة عادي maxayna la lahaynaa imisa gabadhada yar yar ahay waxay gabadhada yar yar ahaayeen inta soo raacday 6 arday ahay out of 30 times 360 degree eberka waan isku jiray xagaa 3 qayb xagaa 3 qayb wallahi 17 6 times subhan dhahay in 12 times was 72 degree okay and inta basaska soo raacday bayna u baahanahay baska baski waxay noo soo raacay 12 arday labiyo toban out of 10 garanaysay 30 times 360 degree labiyo toban labiyo toban ku dhufay isa boqol iyo afar iyo afarta arday waxaan u baahanahay oo muhiim ah labiyo toban kan mar walba soo baxaya xukun maxaynu nidi sadan arday bay doonayaan inaan goobada ku mujino sadan ka arday waxa u taagnaanaya 360 degree halkii ardayn soo taagnaanay or bay noqonayna wariyada eega one is student represents one is student represents halkii arday wax u taagan ha 360 degree sadan arday u qaybiya deena way misal wallahi 17 degree bear student halkii arday wax u taagan 12 noo taagan imsa ardayba soo lugay 9 arday 92 ku dhufta 180 riya een imsa ardayba maxaan lahaday in soo baaskida soo raaci ba sida 3 arday oo min 12 waa 60 weyn 6 arday oo min 12 degree waa 27 12 arday oo min 12 degree waa 2 ee waa 104 iyo 4 sano inoo karna sano inoo karna markaas een hadaba arday waxay nagu dhiman chartkii aan muujinay nagu dhiman een sawirkii halka bayn u baahanahay inaan ku muujisano in si fiican warka san bayla tahay sawirkii qasan ku muujisana salaha arday sawirka goobadu maxay noohay 360 degree goobadu noohay 360 degree hadaynu bartanka ka qaybino maxay noo soo baxaya 180 dhaatadeena marka angalada inta badan qiyaas dare ay 30 ka mid yahay 60 ka mid yahay 45 ka mid yahay 90 ka mid yahay 180 ka mid yahay kuwaas aan ku qiyaas qaadanayna imika angaladeena haysana afarta angaleen haysano ma aan midna qiyaas ma leh laakiin maxaynu sameynana intani waa 180 labadaas miyani 180 isku noqonayaan ardayo labadaas waa 180 oo labadaas waxay karaan inta soo lugaysay inta gabadhada inta maxaan la soo lugaysay inta gabadhada ee gaar ka soo raacday waa 108 iyo 27 halka hadaynu ka qaybino 90 bay noqonaysaa marka 90 iyo 27 bay ka jareynaayo qiyaastii halka waxaan oranayaa waa 27 ka degree u taagan kaariska inta soo raacday ee 108 degree bay intaana qiyaasnay marka 108 degree qiyaas intaas maxay ahayd inta soo lugaysaba inta ha soo lugaysaba intaas soo noqonaysaa waak bayn inuu noqonaysa maxay nagu dhiman 104 iyo 63 labadaasna waxay isku noqonayaan arday 108 isku noqonayaan iyaguna waxay wada yeelanayaan maxay inta iyaguna wada yeelanayaan okay een hadaba 63 iyo 104 keeba badan 104 ka badan 63 sodon waa xagal degree 30 sanadin soo qaadano 30 balaa 6 weey sodon ka xagal caanayno oo hadayna dhaal halkaas waa 90 kana 3 meelo loo qeybiyay baa 30 marka waxaynu ka qiyaasaynaa 3 meelo bay in yar ku dareynaa halka waxaynu saaran qiyaastii oranaynaaba angle-kaas waa 30 degree weeyaan tee waa 36 degree af marka aan ilaado 36 degree maxay ahaayeen bike bay ahaayeen okay intay noo soo dhaay maxay noqonaysaa 104 degree bay noo soo dhaay scale ma isna waan ka xumahay laakiin waxa la rabaa inaan qiyaasta sameyn karno dhadhawayn karno maxay noqonayaan inta basaska soo raacday bay noqonayaan halka waxaad ka arkaysaa marka
qolada ugu riijinka qolada ugu riijinka ugu badan leeyahay waa qoladan isla angle-ka ugu badanna way leeyahay isla frequency-ga ugu badanna way leeyahay oo frequency-gu waa 20 marka angle-ka iyo frequency-gu waa direct proportional marka soo angle-ka kordha frequency-gu kordhaya een waa kinta soo lugaysanay waa qoladan iyaga ku xigay oo maxay ahaayeen 480 bay ahaayeen iyaguna qolada ku soo kitay noqonayaan qolada ugu yar ka salka arkaysan xisadan xisadti ka horaysan waxaan ku muujinay maxay bar chart baan ku muujinay ka ugu gaaban ba aha qolada ugu yar ka ugu dheer ba aha maxaan ilaahay qolada ugu badan een insha Allah meeshadu baan tii wasiga ciisad doontaan waxaan idin sameeyay insha Allah een maxaan ilaahay een presentation of gen data waa muhiim in datada by chart ku muujin karto inaad pictogram ku muujin karto inaad bar chart ku muujin karto inaad frequency table ka leftarkiisa chart ku midaad ku muujin karto ayaa ayaa aad iyo aad muhiim u noqonaysa insha Allah een intaan markaa xisadda xisadta ku mid doono assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh